maantana insha Allah haddii la yidhahdo waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso yaroo gaaban oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana axaadiistiisa kaga sheekay ujeedada aynu ka leenahayna maaha dhacdada uu nebigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam inaynu isaga sheekayno waxaa laga yaabaa in badanba la maqlo dhacdooyinkaas laakiin ujeedada weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu duruus iyo casharo ka barano oo maaragtay ina anfaca innaka haddii la yidhaahdo annaka qof ina anfaca kadibna anfaca haddii la yidhaahdo ummadeenna anfaca maalintii dhaweyd waxaan ka sheekaynay barnaamijkan ka horeeyey dhacdo ahayd nebiyada ka mida oo bahasha quraanjada la yidhaahdo intuu gubay dadna ilaahay subxaana watacaala ku canaantay maantana insha allah san sheegay barnaamijkaa ku dhowan insha allah kasii anbaqaadi doona nebigu calayhi salaatu wasalaam soo wariyey xadiis macnihiisu yahay maalin maalmaha ka mida inuu nin socday kaynta dhexdeedu socday dadna ninkaasi uu haraaday markuu haraaday wuxuu tegay ceel buu tegay ceelkii markaa yani u daadegay ceelkiibuu ku daadegay waanu ka soo cabay biyo markuu ka soo cabay kadib biyihii ka soo cabay kadib ayuu ka soo baxay markuu ka soo baxay geedka yani ceelka dushiisa ama meel ku dhow ayaa wuxuu ku arkay neef yani wuxuu ku arkay eygaasoo haraadan oo haraadka keenay inuu ciidda maaragtay carabka la gaadho oo markaa carabka yani ciidda la galo haraad darteed ayuu ciidda leefleefay marka uu ka naxay laakiin wuxuu ku caawiya muusan haynin ceelkii hadduu ku noqdo ma haysto wuxuu biyo kaga soo yani uga soo yani waadaan ma haysto iyo wuxuu biyo kaga soo saaray ceelka saa daraadeed wuxuu go-aansaday inaanu ka tegin aygan laakiin uu waraabiyo saad wuxuu watay markaa kabihii uu watay baalkii kabihiisii qofka waxay dhahdaan kaba oo haraga weeyaan kabihii haragii uu watay ayuu qaaday hoos buu ugu dhaadhacay ceelkii mar labaad wuxuuna sameeyey yani wuxuu soo buuxiyey kabtiisii biyo ka soo buuxiyey kor buu u soo baxay wuxuu waraabiyey markaa aygiibuu waraabiyey markuu aygii waraabiyey kadib ilaahi subxana watacaala uu ku farxay wuxuu sameeyey waanu ugu mahadnaqay isla markaana ilaahi subxana watacaala dembigiisii ayuu saa ku dhaafay qisadaa qiso lamida oo ku dhow ayaa jirta oo iyadana sheegaysa gabdhaha jirkooda ka baaca mushtaraa in ay waxay samaysay ahayd inay aragtay ay saasoo kaleeta haraadan dabeedna ay waraabisay dabeedna ilaahi subxaana watacaala ugu naxariistay uguna dembi dhaafay horta wataa maxaa la yidhaahdaa qisada maanta aynu doonayno insha allah barnaamijka kusoo qaadano waana qiso aada iyo aada u muhiim ah waxaanay ka waramaysaa qofka muslimka ahi maaragtay inuu wax kasta wanaaga oo uu samayn karo uu sameeyo waxaase ha yaraato ama ha weynaato bal qur-aanka isla yara eegno siduu arrinkan uga hadlay wax yar iyo wax weynba in dadka bini aadmiga maanta yowmal qiyaamaha ay arkayaan wuxuu ilaahi subxana watacaala inoogu sheegay suuradda la yidhaahdo suuratu nisaa wuxuu ilaahi subxana watacaala ka hadlay aayadda 40 baan malayn inay tahay ina allaha ilaahay laa yadlimu mithqaala dara xitaa dadka kama dulmiyo wax la eeg maxay wax la eeg atam wax la eeg xitaa wain takun xasanatan hadday wanaag samaystaanna yudaacifhaa ilaahay u laban laabaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima agtiisana wuxuu ka siiya ajar aad u fara badanna uu siiya suuradda waxaa dhaha suuratu nisaa suuradda la yidhaahdo suuratu al-ancaam awaakhir gabagabooyinkeeda ilahi subxana watacaala wuxuu qaacido weyn buu ka sheegay marka wax badan kasoo hadlay kadib ilahi subxana watacaala wuxuu inoogu sheegay suuradda la yidhahdo suuratu al-ancaam gabagabadeeda man jaaa bilxasanati qofkii wanaag yar sameeya falahu 10 amhaaliha waxa loo laban laabaa 10 jeer waxa la siiya credit 10 jeer haddaad hal samayso waxa lagu siinaya ajarkii 10 lamida waman jaa bisayi'ati qofkii xumaan yar sameeyana falaa yujzaa ilaa mithlaha iyadoo kalun baa laga abaalmariyaa buu ilaahay
marka wanaaga waa toban baa laga dhigaa xumaantana inteedun baa lagu siiyaa suuradda la yidhaahdo suuratul al-israa ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay qaacido kaloo taa lamido wuxuu ilaahay subxana wa tacaala sheegay wakulla insaanin qof kastaba alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih qoortiisa maaragtay ayaa waxaan u gelinaynaa yacni kitaabkiisiibuu qoorta ugu jiro wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xisaaba kitaabkaasna wax yar iyo wax weyn oo aad soo samaysayba waa ay ku qoreen sida ay suuradda ku xigtaa ay sheegaysa suurat lisraayo suurat lkahf baa la yidhaahdaayo ilaahay subxana wa tacala iyadana wuxuu inoogu sheegay macnaha macna lamida markuu yidhi wayaquuluuna waxay leeyihiin dadku yaadka weliba liitay yaa weylatanaa hoogayaga maa lihaada alkitaabi kitaabkan muxuu yahay laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha waxay ka bilaabeen inta yar wixii yaraabay hor arkeen bay culimadu yidhahdeen intaan wixii weynaaba arag ka wax yar iyo wax weynay soo samaynayba way ku jirtaa bay leeyihiin suuradda ugu dambeysa suuradda la yidhaahdo suuratu idaa zulzilat ilarda waxaad ku arkaysaa aakhirka suuradda faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah saasaa nebigu wuxuu inoo sheegay wax yar iyo wax weynba hadday atam leegtaba ilaahay inoo sheegay in la arkayo khayra iyo shar midkay tahayba saa darteed ba wuxuu inoo sheegay maxaa dhaha nebigeenu calayhi salaatu salaam inuu jiro nin jannada ku galay geed uu ka jaray dariiqa because dadkuu dhibi jiray saasuu nebigu calayhi salaatu salaam inoo sheegay geed buu ka jaray dariiqa dadka dhibi jiray buu yidhi ayuu ka jaray bal xitaa wuxuu inoo sheegay wax yaroo haddaad ka qaado xashiishka magaalada dhex yaala haddaad ka qaado dariiqa xitaa sadaqad baa lagu qoraya gebagabada barnaamijkeena waa maxay waxaanu ka hadlaynaa gabadhan la yidhi waxay ka nafteeda iibin jirtay jirkeeda waxa xadiiskaasi sheegay waxuu ka sheegay camal xun iyo camal fiican camalka xun waxa weeyaan jirkeeda ka baayacmu jirteeda camalka fiican waxa weeyaan ay waraabisay ilaahayna sidaa ugu dambi dhaafay qofkan kalena waxaad arkaysaa ay haraadan buu wareeyo si ilaahay ugu dambi dhaafay kana waxaad arkaysaa geed buu meel ka jarayo kaasuu ilaahay jannada geliyay waa maxay gabagabada arrintu waxa weeye waxaa laga yaabaa inaad wax yar samaysan oo aad isleedahay way fududahay ay kuu horseedaan naarta jahanamo waxaa laga yaabaa inaad wax yar samayso ood isleedahay waxba macno ma leh oo khayra oo jannada kuu horseedo wax ku soo gabagabayn laha markaad wanaag samayso alxamdulilaahi dhe siina badi hana yaraysanin wanaaggu intuu leegyahay waayo waxaa laga yaabaa jeex timira ood bixisay inay maalinta yowmal qiyaamaha ay kaa badbaadiso naarta jahanama saa darteed insha allah ha lagu dadaalo wanaagga samayntiisa hana la iska yareeyo xumaanta samaynteeda yaan la yaraysanin xumaanta yaan la yaraysanin wanaagga insha allah hala shaqeeyo wanaagna hala shaqaysto insha allah waxaan rajeynaa in wanaageenu ka bato xumaanteena aad iyo aad baan idin salaamayaa intaasaynu ku joojin maanta ila haddii alla yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu